بسم الله الرحمن الرحيم. صباح وناسين أرضي وما تدري نسينسك إيه فصل كالشنات شبتر كيني صدفت من هذا كيشي كيني إير هو ذا يوم دقاني هنا إير ما أنت وحي نوسي سعوني شبت قيبتي هرين سؤال لقلنا يا كيشي كيني سي عشر كينا إير مرقى قيبتي نوح لسي سعوتا عشر كي هرين لقلنا een 10 kun oo dhigna wax ku shikeeyay faa'iidooyinka ay leedahay hawadu intan baa ugu dambeysay markaa waxa le the process habka of taking air aynu ku qaadano hawada in aynu gudaha ugu qaadano aan out iyo in dibadda ugu soo saarno iskoolar waxa loo yaqaan breathing hawo qaadasho waxa le breathing hawo qaadashadu the process waa habka of taking aynu ku qaadano air hawada in aynu gudaha ugu qaadano and out aynu dibadda ugu soo saarno iskoolar waxa loo yaqaanaa breathing hawo qaadasho the part of the air qaybta hawada ka tirsan the part qaybta of air hawada we breathe in aynu qaadano iskoolar waxa loo yaqaanaa oxygen هوذا ينقاض النوح الله يقلنا أكسجين and the use part قيبتها ينستعمال لي of air إيه هوذا we breathe out أي ندبت أوصو صارنا we breathe out أي ننفسنا ندبت أوصو صارنا سكول دوح الله يقلنا carbon dioxide وحي هوذا ينقاض النوح أكسجين تي ندبت أوصو صارنا نوى carbon dioxide سيدو صور كنينو موشين ايه sankeena waxa galaya hawada loo yaqaan oxygen oxygen maxaa dibadda uga soo baxay falaadhan casiina tusaysa carbon dioxide marka oxygen sanbabadeenay tagtay carbon dioxide no waxa laga soo saaray he sanbabadeen ayaa laga soo saaray marka hawadan soo saarnayna waa carbon dioxide taa ay muqaadanayna waa oxygen sawirkan waxa uu muujinayaa wax loo yaqaan breathing هو قادشو breathing هو قادشو وحين تصي أكسجين تين قادني يا كربون حين تبدو صارني أي نتصيني uses of air استعمال كهيلي ذي هودو uses of air استعمال كهودو أين استعمال إمسا سيود بين هودو استعمال uses of air includes وحكم إذا أديكسي هودو uses أديكسي إنه أديكسنا air هودو includes waxa kamida air hawadu is a source of cooling waa meel aynu qaboojin ka helno cooling qaboojin waa meel aynu isku qaboojino aynu kulaylka iskaga qaboojino aynu qabow ka helno air hawadu is a source of power waa meel aynu awood ka helno power waa meel aynu awood ka helno awoodaasoo ama aynu maruuxadii noo wareejisa amma in waxa weeyaan shaqo kale ino qabarta waa meel in power iyo awood ka helo air is used waxa loo adeegsadaa hawada windmills in maruuxada lagu wareejiyo in wareejisa maruuxadaha loo yaqaano windmills maruuxada dabaysha ku shaqeeya ka koobaysan soo qaadano air is source of cooling hawadu waa meel qaboojin laga helo air hawadu is a source of cooling wa meel qaboojin laga helo if you are haddaad adigu joogto in the coastal areas dhul xeeba in the coastal areas dhul xeeba on hot summer day maalin xagaayo kulul if you are haddaad adigu joogto in the coastal areas dhul xeeba on hot day summer day on hot summer day maalin summer xagaaya hot oo kulul hot summer day maalin kulul oo summer xagaaya sit near hadaad fariisato seashore bati xiligeeda if sit hadaad fariisato near meel u dhow near meel u dhow seashore bati xiligeeda the cool air hawada qabow it comes from came in said the sea but or from ama ka imanaysa the land dhulka this air hawadan iskool ruuxa loo yaqaanaa sea breeze ne'awda bata
This air هوذن is called روح الله يقانا sea breeze نعوض بطا سيدا صور كانينا توسايو هالكن وابطي هالكن وابطي حيل لغيدي بطي حيل بطاو حكاغي منايا كول اير هو قبو يا from the ocean بطا كايمالاسا مرحا بطي حيل لغيدي قفو فيديو حيل يا هو هي اينا عرانا نعو if you are هتا دادوغو تشوكتو in the coastal areas لول حيابا on hot summer day maalin xagaayo kulul sit near aad fadhiisato seashore badi xeeligeeda the cold air hawada qabow ee comes from ka imanaysa the sea badda or from the land ama dhulka this is air tani waa hawada iskoolo loo yaqaano sea breeze neecawda badda halkaasuu inagu joogay casharkiinu arday casharka waa qoreysaan buuggiina gacanta ku rajinaysaan insha allahu tacaala wixii garo weydaan ama id ku adkaadana dib baa ugu soo celinaysaa.